daawadayaal, halkani waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, muuqaalka sii share gare, like na saar. Sariiflaha Najax Money Exchange Borama waa sariifle caalami ah, waa sariiflihii ugu horreeyey ee Borama laga furo. Waxaad ka helaysaa dhammaanba isku beddelka lacaga caalamka ka jira: doolarka, yurooda, lacagta Australia, riyaalka Sacuudiga, dirhamka, dinaarka Ethiopianka, faranka Jabuuti, iyo kuwo kaloo badan. Kaga sariifa haddaba nambarka saadka oo ah 333333. Maayarka magaalada Borama Sleeban Xashil Xadi oo isagu ku sugan xafiiska dowladda hoose ee Borama ayaa waxa uu mar kale bulshada ugu baaqay isla mar ahaantaasna u soo jeediyey wacyigelinno ku tacaluqa sidiiba looga feejignaan lahaa fayraska corona oo haatan Soomaaliya gudaheeda lagu sheegay laba qof inay qabaan, kuwaasi oo ku kala nool magaalooyinka Burco iyo Berbera. Maayar Sleeban Xashil Xadi ayaa waxa uu soo bandhigay awaamiir kala duwan, kuwaasi oo iyadu looga hortagayo fayraskaasi. Maayar Sleeban Xashil Xadi oo isagu amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu tilmaamay: wacyigelintu way socotaa, gelin bay socotaa runtii. Caalamkao dhan xanuunkan laga hadlayaa uu saameeyey, halkana joogna waa xaruntii dowladda hoose. Annagoo iskaashanayna hay-adda HBA, mas-uuliyiinteeda gobolka Awdal, waxaan shir maandhowd aanu galnay ayaa waxa ka soo baxay go'aamadii bal aliisi waxa iminka ugu dhow ee la qaban karo in la iska kaashado dowladda hoose iyo HBA iyo hay-adaha gobolka degmada degan. Waxaana ugu horreeya wacyigelinta iyo waxyaabaha barashashanka ugu sahlan, hadday kale ofiska gacmaha la gashanaya ay tahay iyo haddii maasiska ayna afka lagu xunanaya ay tahay. Waxaan horow sheegnay inay dadku kala fogaadaan oo la baaho, horena waa idu ku sheegnay, haddana waxaan leenahay halku dhegay noo yaalla waxa weeye in la baaho. Qodobka labaad waxa weeye waynu ognahay waxayaan la dhayalsan, dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin wixii loo sheego inay ka dhiga adeegaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay idinkoo aada u mahadsan fariinta wasaaradda caafimaadka, ha la qaato fariintii wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa la soo jeedin oo aad arkaysiin taxadir badan baa loo baahan yahay. Hawlgal xoog leh ayaanu samaynay xalay magaalada Borama. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo aw raacay qof lagu tuhmay ama raad kasta uu galo inaanu ka dabagalnay hadduu la hayraado. Shaqaalaha dowladda hoose waan fasaxnay, waxaanay ka shaqayn doonaan iyagoo midmid u taagan shaqooyinka suuqa yaalla, laakiin xarun la isugu imanaya ma jiro. Xafiisyadu waxay xidhan inta howlwadeennada laga maarmaanka mooyaane goobaha la isugu imaanayo, ha la firaaqeeyo, ha la faaruqiyo, qof walba gurigiisa ku ekaado. Gawaarida dowladda hoose makarafoonka waxay intaa xanuunka la maqlay la wareegayaan in la baaho oon la isku iman oo qof walba halkiisa ku ekaado. Waxaa kaloo faraynaa gawaarida basaska tirada ay qaadayaani inta saf ee kuraasidu tahay mitir mitir baa u dhaxaynaya, inaanay laba qof oo mitir in ka dhow wada fadhiisan karaa inaanay jirin. Aad iyo aad baa umaadsantihiin, waana uga mahadnaqaynaa hay-adda HBA. Waxaan leenahay qalab aan kala wareegnay runtii kooban inta kalena aanu ka ballanay. Waxaan rajaynayaa wada shaqaynta inaanu halka ka sii wadno, qof walbana halka uu joogo inuu mas-uuliyadda sa saaro. Maaha wax gaalo ku eg, maaha wax wadna shisheeye ku eg, maaha wax nin daaweyn ku eg, maaha nin qof ee suuqa jooga ku eg. Qof kasta oo Ilaahay abuuray xanuunkan wuxuu ku yahay khatar, waa xanuunkii ugu saameynta badnaa marka aynu u eegno caalamka xanuunadii soo maray. Waxaanu ka shaqaynaynaa horumar oo wadooyin baynu dhisaynaa, haddaynu dowlad hoosena war haddaynaan horumarkii ciddii aanu samaynaynaba aynu badbaadin kari weyno, soo mushkilad maaha. Horena u sheegnay goob kasta oo adeeg bulsho laga bixinaya xafiisyada dowladda hoose, waxaan dhignay qalabkii farxalka. Dowladda hoose marka lasoo galayo ama goobta adeega marka la tegayna, in lasii faraxasho, in marka laga soo baxayana lasii faraxasho. Waa nuux kadiya TV caalamiga Star Borama.